muuqaalkana daawan oo la garee haddaad aragto gabadh sigaar sankii dhigaha ka sii deynaysa mood inay ka reer magaalaysan tahay ee waa inta raga ku soo dhex jirtay sida gabadhan oo kale ninka mootada wata waa ninka qisada jacaylkeenu ku saabsan tahay isagoo wadada maraya ayuu arkay ciyaal aan wadada ka gudbi kareen markuu sidaa u arko uu soo daadegay soo ciyaalkeena wadada u dhaafiyo labada ciyaal uu gacmaha qabanaya kadibna hareerihiisu eegaya markuu dhaafiyo wadada waxa arkaysa gabadhii laakiin isagu ma arka gabadha oo ciyaalkeena wadada dhaafinaya gabadhu ila cajabaysa ninka wuxuu sameeyay ninkan ciyaalka wuxuu muujinaya naxariis waxaanu siinaya nus saac si ay hadhow marka la soo daayo cunaan gabadhu waxaas oo dhan wala socota oo way daawanaysaa ninkan ficiladu sameeynaayo marka dambe ninkan ciyaalku macsalaameynaya gabadhu ilaahay imka way aragtay ninku wuxuu sameeyay ninku markuu soo arko gabadhii la qoslisa isagu yasaya oo la qoslimayo ka jeesanaya ilaa gabadh sigaar cabisay waxaan la yeesinba maalintii dambe ninkan wadada barbarkeeda taagan oo sugaya gaadhu jaamacadda u raaco ayaa halka waxa ka soo baxaysa tig markaasuu joojinaya tigta si kaliya ayuu arkay gabadhii tigta saaran isagoo yasaya ayuu soo fuulay tigta ilaa jaamacadda ka habsaanaysa haduu tigta ka hadhe uu iska soo fuulaya markay tigta cabaar yar socoto ayay gabadhu gacanta u soo taaganaysa markaas ka oranaysa isbarasho wacan ninkan gabadha gacanta intuu eego ayuu ka sii jeesanaya ciira kullu marka lagu leediyo gabadhan laakiin waxa rifada istaa raacinaysa wax iska dhigaysa mid gacanta wax kaga been isla markii ninkan wuxuu la soo baxay caga sharaab loogu soo shubay intii lagu sheegay soo ciyaal weynaaday gabadhan ninka cagadiisa kala boosa xishood inay xishooto waxa ugu dambeysay 20 sano ka hor laakiin dunni Soomaaliya aan la dhirbaax xishood kugu soo celin lahaa ninka sharaabkiisa iska qurqurunaysa ninka cagada kula booday isagoo yaabana isla maxay waxa ugu cabaysaa gabadhan ku tay quruxdaada maalintii waxay qabatay si quruxda salaada hore ay qabato laakiin ninkan wuxuu haystaa gabadhan inay waalan tahayba gabadhan hadana ninka waxa ku tiri hadaan hal maalin fursad kugu heli lahaa inta saa ku duduubta gabigaaga ayaan qalbiga ku gashan lahaa laba bil kadibna ku guursan lahaa meherkaygana waxa ka qaadan lahaa 200 gram dahab oran lahayd markii halka American ku biyaaf ku hay uu tufay isagoo si degdeg u joojinay ninkii gaariga waday ayuu degdeg uga degaya meesha markaasuu ka cararaya gabadhu way la yaabantay xoranaysa shit oran lahayd hadalkaas maxaa ka yeersiyay maalmaha kamid ah iyadoo meel cilaad la joogo ayaa laba nin ka dhacsan xoogayeen gabadha wadada marisay gabadhii cabtoogeeda ayaa arkay laba nin gabadh kufsanaya markaasay faraha ugu yeedhisay ilaa marka laga sheekeeyo waa iska noocan kale oogaaga sagaalaad ba geedsiha oo dad badan laayay ninkii xanaaqsan markuu gabadha u imaado waxay ku amraysaa inuu sigaarka u shido tol maxay ku sameeyay sigaarka ugu shidaya sigaarkan ogtana qiiqiisa way ku afuufaysaa alla tan ma Soomaali loo kan isla daqiiqada u horeysa ayaa soo dhaweysay lagu baar lahaa alaalay halkii ka baxday ninkan gabadha wax uu reemayso maclu waxa ka soo qaadanaysa xumaamad yarada gabadha uu ku faraxmeynayay markaasay soo calaamaatoonaysa ninkii kala deerdiidan uu yimaado markay u yeedhisay inta soo jeesay eegaysa markaasay kalarka shaar ku dhigaysa kadibna halka waxa ka arkay ninkii gabadha ninkii taysa gacanta u salsalaxdo ay jilib halka soo gelinaysa Allahu gabadha ninka waxa ku dhufanaysa meel xun ilaa waxan xajariga wax ka aqoonay gabadha kalena maradeedu u celinaysa maalintii dambe ninkii saaxiibkii la socda ayuu saaxiibkii weydiinay gabadhi markaasuu ninkii ku oranay gabadhi waxaan arkay maalinteeda wax lagu mahadiyo sameynaysa oo gabadh badbaadinaysa wuxuu yiri waxaan arkay aniga wadada maray gabadh laba nin faraxmeynaya laakiin isla markii wax badbaadisay gabadhii kale aan maalintii ku leedinayaan diidayay saaxiibkii ninku wuxuu ku yiri saaxiib qofka aragtay kooba lagu ma qiimeeyay ee farqan qaado gabadha u gali ninkuna wuxuu yiri waayahay farqankii uu qaatay isagoo maalin wadada maraya ayaa qaar yar afduuban inta viifaaf lagu soo shuba maro afka ka saarayaan kadibna uu sooxaya waxa lagu xilxilaya kursi gabadhii baa lugta saaraysa ilaan marka lagu leeyahay wax badso wax beel beel shawas kana ana kala ninkii uu soo socda ayay ka hor dhacday waxay ku oranaysaa ninka biyo ku shub markuu ninku tooso ayuu arkay gabadhii dul taagan oo baaskaro la dul taagan markaas ay ku oranaysaa ilaa maalmaan ku bariyay aan kula hay kaale maanta qasab baan kugu haystaa inta afka ka furto ayuu ninku intuu gabadha eego si naxariis loo eego waliba ayuu soo kacaya markuu gabadha saa uu la barbar istaago ayuu baaskaro ka qaadaya markaasuu baaskaro ninka kale u dhiibay oranaya tan adiga lagu ma talagelin ee wax lagu talagalay aniga ahay markaasuu ku oranay aad iyo aad baan ku jecelahay waxa tahay qof aan wax alaalo waxaan ku qiyaasaan garanayn oo waxaad bartay casharaad weyn waxa tahay macluumadeedii dhakhtarkayga dhiigayga dabadeedii lugahayga wax uu saas kugu dhex daray ilaa hindiba laga ilaado markii dambana wuxuu soo qabtay fargal wuxuu yiri fargalka ma ku doonsinaya ee gacmahaaga soo taag gabadhiyada faraxsamay gacan yar oo dhuban u soo taagaysa hadaba saxaatu waxaad ka codsanaya channelka cusub inaan leegay follow-na siisaan keen hore ma barateen waxaan lagu haystaa community garden hadaba inta nala soo furayo channelka inaan leegtay follow kaga yaacsan maaha muuqaalkana koobi ee waa mid original